dabaylo iyo duufaano ku soo waajahan xeebaha maamulka Puntland waxaana maamulka gobolka Bari ay digniin u direen kalluumeysatada ka kalluumeysta xeebaha gobolka Bari. Warbixin amurta ku saabsan magaalada Boosaaso waxa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Haykal. Iyadoo maalmihii u dambeeyay ay soo baxayeen digniino ku aadan dabeelo iyo waliba duufaano ku soo wajahan xeebaha Bari ee Puntland, ayaa maanta maamulka gobolka Bari waxa uu kalluumeysatada uga digay inay ka fogaadaan goobaha ay ku soo wajahan tahay dabeeshaasi. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Ciisdhado oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sidan hadalkiisa u dhigay. Mar kale waxaan ku celinaynaa dadku meelaha togoga ah ee biyomareennada inay ka guuraan xoolahooda iyo naftoodaba ay kala baxaan meelaha taaga ay tagaan, xeebahana kalluumaysatadu inay muxuu ahaa hantidooda laashashka, huuriyada, shabaagaha dhammaan ay ka saaraan. Waxaa kaloo reeban doonyaha ganacsiga inayan dhoofin maanta laga bilaabo iyo inta ka dambaysa ilaa muxuu ahaa dabaysha ay caddaato inay dhammaatay ama aynu dhaafin. Mar kale aan ku celinayo doonyaha ganacsiga iyagana wasaaraddu amarka way qabtaa. Waxaa reeban inayan dhoofin xoolo qaadin muxuu ahaa naftooda iyo baxrida na aynu ku tahluukeyn oo ayan dhoofin inta la ogaanayo inay dabayshaasi ay ka baxday biyaha muxuu ahaa gobollada Puntland iyo inta aynu ku dhowdhow ilaa Yemen. Intaasaan oranaynaa xeebta Boosood waxaan kumbiliidli reeban in muxuu ahaa loo dabaal tago ardayda, dhallinyarada, waayeelka, cid kastaba. Waxa weeye xeebta dadku si badan bay u isticmaalaa, caafimaad ahaan baa loo isticmaalaa, relax baa loo isticmaalaa, maxaa dadku way ku dabaashaan. Waa reeban tahay ilaa inta ay caddaanayso inay dabayshaasu dhaaftay. Ciidamada amnigu waa inay ilaaliyaan dadka yar ee ardada iyo caruuraha inay ka celiyaan xeebta. Dhammaan waa reeban tahay in lagu dabaasho inta ay dabayshaasu dhaafayso. Intaasaan online. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa hay-adda saadaasha hawada ee Puntland waxa ay ka digeysay dabeelahaasi kusoo wajahan maalmaha Sabtida iyo Axadda xeebaha Puntland. Sanadkii hore 2017 ayay ahayd markii dabeelo iyo duufaano iswata ay ka dhaceen xeebaha Puntland. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.